waxaa weey nuunow ninkaan soo doranay yaa noo imaaday hayuu noo soo jiiday daawaan loo keenay haddan qarqaar kala nolosho ilaana sun la soo qarqaaro sida ayada inaan ku u mahadcelino iyadoo laga jawaabayo caqabadaha caafimaad ayaa hay'adda African Charity Aid waxay gargaar caafimaad gaarsiisay tuulada Nunow ee degmada Balanbala ismaamulka Garissa mashruuca caafimaad ayaa waxa iska kaashaday wakiilka deegaanka Sanguri iyo hay'adda African Charity Aid gargaarka caafimaad ayaa waxa ka faa'iiday in ka badan 200 qof oo ku sugan tuulada Nunow iyo nawaaxigeeda madaxa hay'adda maxamed faarax shire ayaa sheegay in ay ku hanwan yihiin in barnaamijkan ay gaarsiiyaan in ka badan 2000 oo qoys hay'adda idin imaatay waxa la dhahaa Africa Charity anigana waxaan ahay ninka hay'addan maamulo Dr. Abdirahmaan waa good friend waas waa saaxiibkeen waaye muddo waan maartay iyo barnaamijkan ka soo shaqeynayay waa u lahaa centerkan iyo centerra kalaba maartay malaha daawo u raadiye codsigiisi markaa waan aqbalnay codsigiisi kaliya markaan aqbalnay wuxuu ku daray dhaqaal uu ku daray lacag uu ku daray in dhaqaatiirtii iyo shaqaalihii iyo kulli asaga oo baxsanayo oo imaashaha inta aan imaanay ilaahay ka sokow asaga iska lahaa asaga yaa iska lahaa taasna waxay keenaysaa macnaha ii sheeg juhdiga iyo waqtigan kulul ee jiro waxa noo sheegay in magaaladan health center aysan lahayn dispensary aysan lahayn outreach macnaha ii sheeg badan oo imaadana inaysan jirin taasan waxa u qaadan anagana inaan nuuno aan imaano nuuno kaliya ma joogeyno tagadka anaga maanta meeshan waa 200 oo qof baan daawo ugu talagalay gaarina waa yaala ilaa 2000 oo qof waaye muxuu ahaa campaign-kan hadda aan sameeyno hadii lacala ay dhacdo in daawada naga goodo marka waan dooneynaa ama sagaaba noo keeniyo bidlay kariin marka ninkan khayr Allah siiyo barnaamijka anaga asaga haduu sanahayn inta anaga maana imaaneen marka runta laga hadlo anagana asagana soo jiiday asaga xafiiska noogu imaaday asaga noo sheegay in ay jirto baahi dadka deegaanka ay ka jirto anagana waan ka soo jiibnay waan idin imaaneyna marar kale insha Allah ta'ala rabadaanka waxaan rajaynaynaa inaan cunto helno waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaan wax kale oo maarta bulshada aan ku caawin karo fara badan inaan idin sameyno waa isku dayayna waxayna ku xiran tahay idinka iyo asaga iyo anaga sa u wada shaqeyno iyo ku xiran tahay marka ninka siyaasiga marku siyaasadda ku jirana lama dhagax tuuro waa la maala bis maalinka doorashada adaa marka akhtiyaar iska leh laakiin intu hadda uu joogo waxa la rabaa in ma taqaanaa ii sheeg aad wada noolataan dhanka kale wakiilka deegaanka Sanguur Cabdiraxmaan Boor ayaa u mahadceliyay hay'adda African Charity Aid waxa uuna ku baraarujiyay inay sii wadaan dadaalka kuwa kalena ay uga daydaan aad bay u mahadsan yihiin walaalkay Shire oo hay'addan wado oo la dhaho African Charity Aid for the needy waxaan maleynayaa arrimahan aniga asaga ka codsaday maadaama hay'adan ay hay'ad dadkii ay dad caawinayso oo mar walba dadkii iyo ummadi garab taagan ay tahay aniga ka codsaday arintan inuu meejan magaalada lagu qabto waana ku mahadsan tahay arinta iyada sida ay la qaaday hay'ad dhinaca hay'ad iyo dawladaba iyo dawligaba danteena anaga maxaa waayo inaan dadkii aan u gargaarno dadkii la koris dadkii wax la qabto marka maxaa rabaa inaan u mahadceliyo hay'adan waa hay'ad local ah oo dadkii mar walba garab taagan oo na rajaynayna insha Allah inay noqoto hay'adaha soo baxaan sidii Save the Children oo kale oo intee weynaato international noqoto oo dadka caawisa insha Allah ta'ala marka daawooyinkan maxaa u maleeyin 200 qoys ba loogu talagalay markii iyada ahayd wardkan the entire coast isaga maxaa u maleeyin hadda ilaa 2000 oo qof buu wadaa oo Garissa county ah marka Balanbala coast isaga maxaa u maleeyin fursad maxay u lahaatay Nuno marka coast isaga walbana meel ba kulli laba qof la aadi doona wax loo qaban doona marka inagana waa maasantihiin sida u soo baxdeen arintan shalay maxaan u soo sheegay odayaashi inay imaanayaan dhaqaatiir iyo hay'adan oo waxa ay la qabanayaan
marka maxaan rajaynayaa insha Allah weeydana ina soo noqoto si nabad ku soo noqoto mar labaad mar saddexaad adigoo umadi u wado dhaqaala maanta waa daaba bari maxaan filanaa insha Allah dadka inay dams iyo wax loo qodo oo dhinaca biyaha maxaan filanayna ramadaan ba soo dhaw sidoo kale dadka wixii lagu caabin karo dadka xogaa waa waa xoolihii baa iska yar xun marka abaar badan waa laga soo baxay marka aniga aad baa u maasan tahay wali maxaan dhihi lahaa hay'adaha kale ha ku daydaan hay'adan African Charity Aid ha ku daydaan ummadii waxa u qabtaan ummadii u gargaaraan marka waa mahadsan ila qeyra ku sii.